ideia, acordado de Deus. Anigo da gala maia, bem caiana, uma utida, oh, lhe cobriraia, acordado de Deus. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديش اس ان تي في دغيسياش راديو مقدسه ميل والباجوكتان كوسو دوادا برنامج كدل جيرو تدواد والبخيل غانو كلاهات كداوتان تلفزيون قرنكه الصوماليه تدواد كان واحد ان كا ايمانيه مغالده بيدبا خروده كميلغار كمامولكو كونفور غلب الصوماليه وحن ادين سو دياري انيغو سراج شيساق تدواد كان برنامج كو حن كوسو قادانينا حرت او برعيدن او دوان لغا فوري مغالده بيدبا ena taas oo furitaanka uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya haladaas oo dhismaheeda in qayb weyn ay ka qaateen dawladda Ingiriiska waxa sidoo kale aan ku soo qaadanayna tababar loo furay ciidamo aad u tir badan oo ka tirsan qaybta lixdimaad kuwaas oo muddo tababar ugu socon doona halkaasii waxana barnaamijka maanta marti noogu ah General Abdirahmaan Maxamed Cismaan Timcade oo ah taliyaha qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddo 30 daqiiqo ee barnaamijku socon doono waxaana wax badan ka weydiin doonaa arrimaha deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya la xiriira amniga iyo su'aalo kale oo la xiriira tababarka ciidankaasi loo furay iyo xarada ciidanka tababar ee laga furay magaalada Baydhabo Bismillaah xarada waxa dhisay dawladda Ingiriiska dhisay dhismaheeda in muddo socday inta uu dhismahaas muddo socdayna tababar yar oo gaagaaban oo ay siinayeen ciidamada waajirta dawladda Ingiriiska laakiin waxa weeyaan hadda waxa ciidanka ugu badnaa ku xareeyay oo aan tababar ugu furnay maalintii hore adiga goob joog ahayd ciidankaas muddo 2 bilood oo tababar ku socod doona tababarada hore tababar ka adag la siinaa dhamaan ciidankan waa mar yar xiradaas fiican tababarada markii ay siinay tababarada waxa bixinay macallimiin Ingiriiska ka socdo oo saraakiil bixinaysa marka tababar kulli horey way u haysteen waa ciidan ka tirsan qaybta lixdimaad tababarada la siinay maxay yihiin marka tababarada la siinay waxa weeye tababar lagu kordhinay aqoontooda waxa la baraya takhasusyada sida xanibyada iyo meenooyinka looga hortago iyo sida loo bixiyo waa la baraya sida cadawga maarta loola dagaalamo waa la baraya aqoontooda ciidana kor loo qaadaya tiradooda intee waa ciidamadaasi la xareeyay waa hal hurin weeye hadda aan ku bilaawno hurinta intee ka kooban tahay hurintu waxay ka kooban tahay 100 askari weeye si fiican marka masraakiil ciidan baa mise dabliyaashi iyo wixii dhan oo isugu jira ma dableydi way dableydi waa ciidamadii furamaha ku jira oo soo bixin oo aqoontooda kor loo qaaday way sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ka qayb galay munaasabadaasi iyo safiirka dawladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya waxa sidoo kale jiray furitaanka xaradaasi munaasabad lagu furay iyada laftakeeda qayb ay ka ahayd meeshii aad idinku joogteen xaradaasi ka waran marka ahamiyad intee la'eg bay idin leedahay baatiin oo tahay xaradaas anaga ahamiyad fiican ay loo leedahay xaradaas waxay leedahay meel askartu ay jiifato waxay leedahay garoomo ay ku tababartaan waxay leedahay mashquulihi waxay leedahay meel ay seexdaan waxay leedahay meel ay wax ku cunaan waxay leedahay meel ay ku dabsadaan iyo meel ay casharada ku qaataan iyo dhufeeshada sida loo qoto meelo lagu bartay leedahay macallimiin takhasusyadaas yaqaan ayaa bixinaya xarada furitaankeeda wasiirka gaashaandhigga ayaa furay iyo safiirka Ingiriiska iyo ninka u qaabilsan siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa yimid xaradaas markaa waa la furay furitaankeedana waxaa lagu bilaabay 100 askari markii ayagu dhameystaan 2 bilood haddana ciidan kale la sii xareyna tababarka saas u socona ilaa iyo aqoonta askarida askarigu tababarkiisa ma dhamaado xar tababar ciidan oo waxaa jirtay al-salaam ee lagu magacaabo oo meel hadda naga fogeyn ku taalo baahida keentay maxay tahay in xar kale la idin dhiso ciidan lagu tababaro xaradan hadda oo al-salaam ee oo hadda la dhisaayo aan rajayn dhismaheeda la wado xaradu xar burbursan yahay xar burburtay ahayd marka dawladda Ingiriiska nasirkeeda dhiseyso xaradaas oo dayactirayso oo meelihii lagu xal islaamiga waa taqaana meel tababar ay ahayd meel oo dugsi booliska leeyahay ahayd waa xariir lagu tababari doona iyagana ciidamo kale oo new ah oo dhalinyaro ah oo aan weli askarnimada soo marin
oo phase 1 ah ayaa lagu tababaraya. Xaradaasna waxa lagu tababaraya ciidamada hadda jiro ayaa aqoontoodi garaadkoodi kor loogu qaadaya. Si wanaagsan. Marka xaradaasna waxa weeyaan dayactirkeeda hadda waa dhamaaday, wasiirkana waa furay, ciidamadina waa ku xareeyay, kuwa marka ka baxay dadka kale ku soo xareeyayna. Dabcan tababarada saad sheegtay waxaa siinaya in saraakiil ka tirsan ciidamada Ingiriiska ee harada dhisay. Ma jiraan macallimiin oo Soomaali ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tababarka wax ka bixinaya? Haa, toban macallin ku jirto oo saraakiil ah oo ciidanka la socoto oo tababarada wax ka bixinayo oo xagga disiplinka ayaga wax ka bixinaya. Xagga disiplinka ayay wax ka bixinayaan ee dhinaca gaadiska. Xagga training kara waxa bixinaya saraakiisha ka socda dowladda Ingiriiska. Amisom door inta la eg bay ku leedahay? Amisom hadda kuma jirto arrinta. Aad ba mahadsantahay taliye, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaligaad na siisay. Waxaa jiro waxaa tahay taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bay Bokol iyo Shabeellada Hoose ayaa ciidankaadu kala joogaa. Ka waran howlgallada ka socda deegaanada? Horta Shabeellada Hoose howlgallada ka socda meelo badan hadda oo ay gacanta ku hayaan, insha allahu mar dhow waa laga xoreynayaa. Barnaamijkaas waa socdaa si fiican. Tan kale tababaro ciidan la xareynayo isna waa socdaa. Tan kale haddaan kaaga warramo iyagana gobolka Bay isna nabad waayo, degmada Diisoor sidoo kale nabad waayo. Saa ula socota adaadka magaalada waa joogi jirtay, daynuun ay soo weerareen, goof guduud ay soo weerareen, waa maqli jirta, ma jirta hadda. Ciidan badanaa la geeyey, difaacyo badanaa loo dhisay, xanibyo badanaa la sameeyey, ciidamo badanaa la geeyey, hub badan baan u geynay, ma fahantay? Ciidamada hadda goobtooda rigli ku yihiin, waana socdaan, waana wareegaan. Niman iska fadhiyo dhufeyska iska fadhiya maaha, waa niman baxawa. 30 km, 25 km. ciidamada hadda oo kasoo qaad goofuud marka ciidamada goofuudka ka baxaan kuwa waajidna waa soo baxaan, meel dhex isku yimaadaan waa kala gadoomaan. Bishii aan soo marnayna si nabadgelyo ah ayaanu ku dhammaynay. Magaalada Baydhabo taafaha laga soo gelaya waa kontrolanta, qarax lasoo geli kara ma jirto, waa kontrolan tahay. Checkpoint yaa jiro oo ciidamada SNA iyo booliiska ay joogaan. Information badanaa isticmaalnaa, wax badanaa isku dayeen inay yacni aanke baabuurta Cabdibilaash aan wadano oo kale ayay kusoo diyaariyeen hadda kalu qarax. Informationkooda waa helnay, waa xirnay baabuurteena dhaqdhaqaaqooda waa xirnay. Markay ogaadeen waa iska baxeen, waa ka fashilmay qorshaha arrintaas. Marka waxa weeye hadda nabadgelyadu waa fiican tahay, kulle insha allah mar dhowna howlgallaa bilaabo doono. Dhanka waxaan aadaynaa tababarada, waa usoo noqon doona howlgallada. Dhanka tababarada oo kale, tababarada la tababarayo ama aqoontooda lagu kordhinayo ciidanka ma keliya waxay ka socdaan magaalada Baydhabo mise Bay Bokol? Maya, iyagana waxay noqon doontaa hadda guutida deganeed, guutida sideedaad oo degan Baydhabo ayaan hadda waxaan ka xareyn 100 askari. Feyska labaad iyadana waxaan kasoo xareyn doonaa guutooyinka kale oo ka tirsan qaybta. Marka halkaas ay tababarka maaragtay marba yacni guutoba maray gelaysaa, sida aqoontooda loo qaaday qaybta dhan waa maraysaa arrintaas. Waxaan la soconnaa Al-Shabaab inay soo weeraraan goobaha ciidanku ay gacanta ku hayaan oo ciidanka fariisimo ay ku leeyihiin, mise ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan. Markii aad soo qabataan nabadsugid aad ku wareejisaan in la hayo xaalkooda siduu yahay, allaan idinka idinka soo dhacaan warbixintooda saad ku heshaan marka? Warbixintan waxaan ku helnaa annaga hay-ad la yidhaahdo Wardoonkaan leena. Markay isoo dhiibaan oo naloo keeno, hay-adda Wardoonka ku wareejinaa, wixii qoraal ah waajibaadkooda ka gutaan, nabadsugidaan u yeernaa waa ku wareejinaa, waana xaqiijinaa in meesha la geeyay in kale. Ma fahantay? Waana la geeyay, casharaa la siiyaa, marmar kormeeraan ugu tagnaa, waa nagama fogo, meel nagu dhegan waay. Dagaalka rasmiga markuu socdo aad ka soo qabataan Al-Shabaab oo dagaalamayo, sidee ula macaamishaan? Al-Shabaab oo dagaalamaya markaan soo qabanno waxaan horgeynaa sharciga maxkamadan ku wareejinaa. Maxkamada gaal shiray geysa iyada saarayso dagaal baan kusoo qabanna. Aad baa maasan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Daljir oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Jeneraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacde oo ah taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysanaynaa howlo aad u fara badan ama qorshooyin ciidanku ay dejinayaan ama qaybta lixdamaad ay dejinayso lagu furayo wadooyinka iyo tababaro loo furayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad u mahadsan tahay taliye. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Magaalada Baydhabo soonkii hadda lasoo dhaafay, inta badan waqtiga lagu guda jiro bisha Ramadaan, dhibaatooyin fara badan ay geysanayeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Bishii barakaysanayd ee Ramadaan waxaa la dhihi karaa bulshadu si nabad ay ku soomeen,
aynu ku ciideen. Marka ma jiraan howlgallo aad ka wadaan meelaha ka baxsan magaalada Baydhabo? Horta bishi soon ammaanka, markii bishi soon Ramadaan ay dhalanaysay, hay-adaha amniga shir bay qaateen. Amni baan ka dejinay, amniga aan ka dejinay waa lagu guuleystay. Hay-adaha amniga sitimaanka hal mar ay kulmaan, way iswaraystaan, maxaa soo kordhay, maxaa naga qaldan, xaggee wax ka jiraan, maxaan information haynaa. Wixii markaas la hayo amniga Soomaanka waa ka soo qayb gashaa shirkaas. Macallimiinta dowladda Ingiriiska raakiis joogta waa ka soo qayb galaan, wasaaradda amniga, SNA, daraawiishta, madaxdooda, wasiirka amniga waa ka shirnaa sitimaan kasta. Amnigaas marka waxa weeyaan taaka taaka ayaan ula soconnaa dhaqdhaqaaqooda. Ma fahantay? Meelaha hadda ka baxsan oo Baydhabo ka baxsan oo howlgallo ka socdaan waa jiraan. Laakiin hadda rigli meel ah ay degan yihiin oo eerina nagu dhowaa naga ma jiraan. Inay meel fog noogu yimaa, inay meel fog ku yimaadaan, meelaha warwareegayaan kolley informatikooda waa haynaa. Laakiin meel rigli hadda nagu dhowa ay joogaan oo saaka loogu hagaagay mayso. Meesha ugu sokeysa waa dalan doolay 20 jirow iyo halkaasaan ku maqalnaa muhi eri Baydhabo maya. Shabaab meel iyagu hadda ay gacanta ku hayaan oo la dhihi karo meeshaas ay gacanta ku hayaan oo ciidanka ay weerar ku yihiin ma jirto mise meelaha waa iska soo weeraraan? Wallaahi waxa waaye horta masaafo fog, masaafo fog hadda noo jiraan meelaha ay joogaan lagu sheegi karo. Masaafo fog waayo qorshe dheer iyo qorshe u baahan tahay. Si wanaagsan. Laakiin eriyada annaga hadda soo eri Baydhabo iyo meelaha ciidamadeena degan yihiin hadda ka soo qaad daynuna waxay u jirtaa meeshaan 25 kilometer goof guduudna sidaasoo kale waayo 30 waayo meesha ay degan yihiin waxay ka sii baxaan ilaa 30 kilometer oo kale oo ay wareegaan tuulooyinka ay ka raadinayaan shabaab. Laakiin meel hadda la dhihi karo rasmi ahaan u degan yahay ma jiro. Ayuu sidooda waxa waayo markay howl rabaan waa isu yeertaan waxba meelaha laga soo aruuriyaa. Laakiin wixii intaas ka dambeeyo yani meel hadda rigli lagu sheegi karo ma jiro. Laakiin shakhsiyaad iska wareegayo tuulooyinka jooga waxaynaayo nafkooda aan raadinna waa jirta. Waxaad sheegtay in wadooyinka la furi doono qorsheyn aad dejinaysaan ka waranka gaadiid ahaan iyo sidoo kale kasaanad ahaan, ma ku filan tihiin in intaas wado oo go'doonsan aad furtaan? Qorshaha loo sameynaa markii howl la qaaday, qorshaha la sameynaa maca wasaaradda ay ku jirto, qorshayaashaasna waa socdaan. Kan tababarkan usoo noqonaynaa, xaradan dhawaan la furay ee ciidanka tababarka loogu furay waa xaro aad u baaxad weyn. Waxaan dhihi karnaa koonfur galbeed harada ugu weyn oo si qurux badan loo dhisay dowladda Ingiriiska ay ka hirgelisay koonfur galbeed. Ciidamada la tababarayo kulli qaybta lixdimaad unbay ka tagaan mise koonfur galbeedna idinku jirtaan? Barnaamij waxaa jiro waddankan ciidamo qarana la dhisayaa, ciidamada isku dhafa laga dhigayaa, xeryaha ciidamada qaranka lagu dhisaayo isku dhafka lagu samay doono ayay ka mid noqonaysaa xaradan. Si wanaagsan. Xaradan fuujirka waxaa lagu soo xareynayaa gobollada Soomaaliya inta ay ka kooban yihiin, dhalinyaro laga soo aruuriyay oo isku dhaf ah oo lagu soo xareynayo waa jirta arrintaas. Oo yacni waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye xeryaha isku dhafka ka mid noqonaysaa Baydhabo oo laga keeni doono gobollada halkan isku dhafka loogu sameynayo ayay ka mid noqon doontaa. Inta ka horeysana ciidamadeenna kale oo hore u jiray ayaa aqoontooda lagu kordhinayaa. Markaan ka hadlayno furidda wadooyinka, wadadan isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo oo kale, waxaa jiro in muddo waxa la hadlahay in la furi doono, maadaama waqtiyo aad u fara badan la hadalhayay in la furayo, bulshadana halbowle u tahay wadadaasi. Hadda xilligan bulshada maxaa loo sheegi karaa in la furayo wadadaasi? Bulshada waxaa loo sheegay in la furayo. Hadda howlgalka shabeel hoos ka socdaa, meel aan ugu talagalnay markuu soo gaaro howlgalkan kala bilaabanayo jidka lagu furayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa koonfur galbeed iyo Amisombo waa la iskala qayb qaadanaa jidka. Wadada idin xigto maanta halbowlaha ah oo la furi doono, idinku aad qorsheynaysaan wadooyinka kulli ahamiyad bay kala leeyihiin ma? Hadda ka soo qaad horta ahamiyadda waa Baydhabo iyo Muqdisho. Wejiga xiga waxa waaye waa Bardaale iyo Baydhabo. Bardaale iyo Baydhabo ma joogaan meesha hadda liyaad maxaa kuusha goofguud ciidankeena joogo, Awdiil ciidankeena joogo, Bardaale ciidankeena joogo. Ayagu waxyaabaha hadda isticmaalan waa miino waay. Hadda ciidamada tababarada la gelinayo qaar loo tababaraya jiro miinada, sida miinada loo bixiyo qalabkooda la sii doono. Hadda waxa ugu weyn isticmaalaan waa miino waay. Wax kale ma awoodda hadda ugu weyn isticmaalaan miinadaas waay. Miinadaasna ciidamada hadda tababar u gelinayna sida looga hortegi lahaa la qalabaynayo oo qalabka miinada la siinayo oo ka hortegi doono miinadaas. Hadda culayskooda ugu weyn miino waay, wax kale ma jiraan. Qaabka miinooyinkaas loo baari lahaana ciidamada loo tababaraya jira. Yaa tababarka siinaya marka dowladda Ingiriiska? Ciidamadaas tababarka waxaa siinaya qolada la yiraahdo Man Action.
ciidamo oo xog dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo la barayaa oo la barayo oo koox ah oo la qalabaynay yaa jiri doona in taliya aad u maasan tahay in deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood in sida in degmooyinka ka tirsan shabeelada hoose degmooyinka tirsan iyo in bakool degmooyinka tirsan sida Tiiglo oo kale Tiiglo oo kale ciidamada xog dalka Soomaaliyeed gacantooda kuma jirto marka Tiiglo ma sida goof gudud oo kale al-shabaabna ma joogan dawladda ma joogto mise al-shabaab gacanta ku hayo degmo way al-shabaab gacanta ku hayaa waagu hore anaga gacanta ku haynay ciidamadaani ciidamada amni Soomaa ku hayay da waxa ka baxay ciidamada amni Soomaa ciidamada markaas oo Itoobiya jooga waa ka baxay ciidamada markaas anaga noo joogay yaani awoodi waa hayaan laakiin hubkiiba ku yaraay qor aka ay wateen aka markaa ma ku difaaci karaan ayagana soo baxeen hadda xuduray joogan laakiin waxaan qorsheynaynaa in dib loo qabto degmadaas gobolka bakool hadda iida ka maqan in aad ma santa italiya waxa rabaa inaan wax ka weydiiyo dawladda ingiriiska dabcan in waxyaabo fara badan ayay idin qabatay oo meesha hadda aan fadhino laftirkeeda dhismooyin ay ka fulisay jiro maxay idin kaga caawisay dawladda ingiriiska dhanka ciidanka wallahi qaybta harta waxay nasiib u heshay in dawladda ingiriiska ay gacanta ku hayso ciidamada dabliida ah ayayga mushaar ka siiyo dabliida ayayga mushaar ka siiyo taliskan qaybta dadarkiis ayaga dhisay meeshan markii qaybta ay soo dagaysay arbeedka ku hooyanay gurigan ariga lagu xareynay dawladda ingiriiska noo dayactir si wanaagsan xafiisada ayaa noo dhistay ayaa noo qalabeyn si wanaagsan matoorka nalka noo shido iyagaas ayaa waxay shidaalka ayaa na siiyay tababarka ciidanka iyagaas tababarka ciidanka ayaa na siiyay anigi ayaga doortay inay qaybtaan ay gacanta ku hayaan tababarada u fuliyaan shirkad ay siiyaan waxaan rajaynayaa haddii gaadiid aan ka rajaynayn inay siiyaan marka hadda ayaga gacanta noo ayaga gacanta ku haya qaybta in wax kale maanta aad isleedahay maadaama taliya qaybta lixmaad aad tahay baanduulahaagana ku ag fadhiyo baahiyaal kulay ma dhammaanayaan baahiyo fara badan aa jiro waxyaabo kale oo maanta adiga aad isleedahay taliska haddii lagu soo kordhin lahaa dabcan wax badana noo hagaagi lahaa aad isleedahay ma jiraan horta waxa waayo waxaan wadnaa dhismo waayo ciidamada xoogga Soomaaliyeed shalay markii dawladdu jirtay maxamed siyaad bar awoodda ay lahayeen waad ogtay waa burburay dadkii xilligaa joogay maanta dad waxay u bateen da'a masaraakiil ha noqoto ama dabli ha noqoto waxyaabaha hadda dawladda maanta yoolku waa waxa waayo dhalinyaro aqoon leh iyo saraakiil yaryar oo aqoon leh in la helo qorshahaasna waa socdaa dawad arti meeshaan dhalinyaro badana fadhis oo 200 ah dhalinyaro arday u badan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qayb ka noqonaya waa la qaadaa xamra loo qaadaa marka anaga waxa waaye hadda aqoonteen inaan ayaga ku wareejino mooye aniga iyo abaan duulahay dadka waxa way fadhiiso doolaad leh dhalinyaro badan oo maarata saraakiil badan oo turkiga loo qaada jirto dhalinyaro badan hadda oo la qoraya jirto anka hadda ciidamada waxaan ka ilaalinaynaa dadka balwada leh balwad wax leh hadda ciidanka meeshaan ku jiro ma jiraan kontrool soo marsiin nin balwad leh oo jaad cunay ambasigaar cabayo kama mid noqonayaan ciidamada marka ciidamadan dhalinyarada halkan fadhiisa daan soo arkay ma ciidankay ka tirsanaayeen mise kuwa hadda la tababarayo tababar loo furi doonaa dhalinyaro cusub oo firaash oo hadda aan qornay waayo amar oo dhinaca wasaaradda laga soo siiyay waana la qaadayaa dhalinyaro yar yar oo firaash ah shuruuddu maxay tahay waa inuu soo balwad leh waa inuu soo hore ciidan u soo maray waa inuu soo jaad cunay ma fahantay waa in dadisu 19 ilaa iyo ugu badnaan 30 waxaan doonayaa si wanaagsan maadaama ciidamada inta loo soo toobaraya marka may waa isku dhafka ciidamada ka mid noqonaya si wanaagsan anaga mar hadaan gudbino inay qaar nagu soo noqdaan waa laga yaabaa ayagoo ciidamada kale ku jira laakiin ayagoo socod nagu soo noqonaya ayagoo isku dhafay nagu soo noqonayaan oo meelo kale la geynaayo dawladda hadda qorsheeda waxa waaye saas waaye in ciidamada oo dhalinyaro ah iyo saraakiil aqoon leh dhalinyaro ah ee hadda tababar la hawsha sidoo socota kuwaasna kuwaana ka mid ah taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa dawladda hadda leh ma aragtay un qabateena saaran dawladda waa la socota hadii un qabateenta waxyaabaha u saarantahay waxa kamid ah ciidan isku dhaaf ama jiro ciidan isku dhaaf in la helo waa gaari taangi ah beel lama sii karo waa in ciidan isku dhaaf la saaro shanta qof oo saaro waa in mid mid kale wax ku ahayn marka hadda dawladda waxay ku jirtaa dib u dhiska ciidanka ciidamo qaran in la dhiso meeshan maalmaha hore waxaan ka qaadnay ciidan 154 qof ah qaybta waxaan xareynay ilaa ciidan 200 iyo xoogaa xareynay 250 ah kulid jalsaad ku jiraan isku dhafkan u dirnay anaga barnaamijkaas marka waa socdaa dhalinyaradana waa la qaadaa barnaamijkaas waa socdaa marka dawladda waxay ku jirtaa dib u dhiska isku dhafki gobolka Bakool taliya ka soo noqotay dabcan in ka waran isagana daqdaqaaqa dhanka ciidanka Bakool amnigiisa waa 100%
هذا وش يعني بقول قبل الريب يعني حضر يودوين هذا ألبرت يحضر رأسه فرنته لكن وحكى له حرن باي بقولك له حرن خاصني إن شاء الله وفرنا جد كاس إنا فرنا جعلنا واجد لكن بابور تاتي جدك محرنا لكن هذا هدان فرنه ترى ولين تبي وهن جبايا هذا المرت ماذا هذا نقولين هاللي هذا ما أنت دوبه شعبك هذا دوب قفوت كذا قاعد وقلك رواجد لكن وهن جبايا وإلين هذا المرت ماذا هذا نجرينا أما بابور كذا نقولينا شرعي كارثة يبين ملا أود ما أقول لذي المركة مركة أنا بابور تاس إنا نبل مرسينه أو تسعتينه ديارنا إذا من ديار وين لكن حبقى شعبك حبقى شعبك حبقى من اللغة يوصل بحياة هم ما لها كلا يعني قوبنا يا ما هي يعني شرعي أيا قعنت هذا قوة أيا قعنت هذا قصة مستي بابور بدن الجبن دتك والتيل جو أي لا أي ما أرتوا حيان وحب أن جلبسن تلافن يكون جميعا وحيلين هذا وداز مرتد مع سلام إنك مرك هنتيس ولا بقى لكن أنا قوام مرسي كنا وانا بت لكن الشعب كبا ما أرتى الأرض كعقلني هذا ما سنتين لانك الشباب هذا هو سواح شكتين هو الجلف ربضنا كسعودان مجرن ميلا الشباب يدقن عين هذا لقى ساري مس قرش ما ميلا بدنا لقى ساري سفيد لقى ساري بريد لقى ساري أو دقل هذا مجهوعان شباب هذا سيدا صدقوا معهم لكن ميلا كلو هذا لسيت تجاجرت ميلا كلو قرش هذا لسيت تجاجرت وبريش كذا مكو سعودان هذا كان ليه قبل لاونا بريش كذا مكساس وصار وحرب مرك إنا سؤال كاودي إن هو الجلف كاس جول كشباب هذا هو سكس عضيع يدقن كعن يدقن كسينيا ما أمسهم بقى ما أمسهم ما يشيل لقبته إذا ماذا ندنا بأي قمنا أي دلك إذا ماذا ندنا مركي قبتان إذا ماذا حق دلك الصومالي ذكوري جنايان إذا ماذا أمسهم من الصباط أيه ها وتجيري يعني ها ها مركب ميلي لقبتي إن ما هو الجل أم بعد كسر سمين سنة وبعد كسر نقطان مسو وات قبتان ما هل الدقة إذا الدقة هذا هو الدقة ما يشيل لقبته دم بديب لو كسر نقطان مجرد ولا الدقة een meelaha marka al shabaab ay ka soo gurmadaan oo ay ka imaadaan deegaanada iyagu hadda ay gacanta ku hayaan meedan qorsheysan tahay inaan weerartaan een hadda ka soo qaad al shabaab oo kala dadka shabeelaha la yiraahdo meelaha ay ka soo gurmadaan waxa kamid ah buul fulay kamid ah een waxa ka eeridaas rasiifka oo jamaaygaas oo la yiraahdo maartay gal yani burgudka iyo dooygaas ay ka soo gurmadaan laakiin gurmadkoodi waxa way waa ma badna gurmadkooda waxa waayo هودنا والقلق والقلق دقينا كل كان والقلق دقال ما وقدام بنت الشعب الصومالي يتجار عن شعب كرركم فرق البيت باي بكل الشباب اللي هم صدقين ما حد وشيء اللي هيت إن سؤال شو قدام بيسأل الله حرير ثلاثة كأبني جا إيه ويرد على صدقات دون تاني ودون كلام الشعب الصومالي ده حنوشي يا إذا ما ده حقوق دلك الصومالي تاني يسودوا ويا إذا ما ده حقوق دلك الصومالي بلن قاضيان إن الشعب شعب كهذي واي أيضا إذا كهذي واي إن أدوا أسكت دول قاضم shacabka Soomaaliyeed waxa laga rabaa inay ciidamada xoog la shaqeeyaan waxa ay nimankan cadawga way ma sadqoor masaara karta maya saas way nimankan wax la soo dhaweysto ma aha marka ciidamada xoog dalka waxay diyaar u yihiin in la dagaalamaan shacabkana waxaan ka rabnaa inay ma aragtay ciidamada la shaqeeyaan information ka isiiyaan meelaha ay ku jiraan ay sheegan shacabka ay ku dhex dhumanayaan ay sheegan la dhibaato haday geystaan ma qarax sameeyaan cidka badbaadisa ma leh ha marka si looga hortago arta shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan waxa madan waa ka hortageen diyaar yihiin inay dhintaan har iyo habeen u taagan yihiin shacabku taasan ka codsanayaa ana ma sidaa halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka daljir oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan idin soo jeedinayaa anigoo Siraaj Isaaq waxaan barnaamijka marti ugu ahaa General Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timcade taliyaha qaybta xidmada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo intan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh Oh, living for the day, yeah. Happy birthday to you.